waxaa uu iska badbaadinayaa dib qalloo santuuq yar uu ku jiro, kaas oo markaasi daboolkiisa hoose haddii la furo ay hoos ugu soo dhici doonto isla birta kale ama santuuqa kale ee ka hooseeya ee ah midka uu qoorta kula jiro ninkani ka soo qayb galay mid ka mid ah barnaamijyada Got Talentiga ee dunida laga qabto. Haddaba daqiiqadaha uu heesto ninkaasi haddii ay dhammaadaan waxaa ku soo dhici doona dibqalloocaasi oo gebi ahaanba wejiga ka cuni doona, waana halisteeda. Haddaba muuqaalka layg inoo saar, sidoo kalena subscribe saaro horseed Funny Media. Waa mahadsantahay daawade. Mid ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gasha mid ka mid ah barnaamijyada ugu caansan ee Got Talentiga ayaa markan waxaa lagu soo bandhigay wiilkaasi karti cajiib ah. Sida aad daawanaysaan ama aad ka arki karaysaan muuqaalada iyo sawiradaba, waa wiilka oo lagu xilxiray gacmihiisa bir aad u dheer, sidoo kalena lagu qufulay kadibna qoorta loo geliyay santuuq yar oo weliba uu ka sarreeyo mid kale, kaasoo labadooda af ay isku aadan yihiin. Daqiiqadaha uu heesto qoortan ay ugu jirto, daqiiqadahaas uu heesto haddii uu ku furmo daaqadaasi waxaa ku soo dhici doona ilaa iyo intaasoo dib qallooco waaweyn oo halistooda leh, waxaana uu noqonayaa mid markaasi geeriyoonaya. Kama baxsan karo, mana awoodo, maadaama sidoo kale gacmihiisa ay ku xiran yihiin isla bir kale oo dheer. Bal ka waran adigu haddii tan oo kale ay kugu dhici lahayd. Wiilkaasi waa mid ka mid ah barnaamijyada uu ku soo bandhigay dadkii iyo garsoorayaashii ayuu rabaa in uu ka yaabiyo, waxaana ay tahay arrin mucjisadeeda leh. Bal inala arkaa qaabka markaasi uu yarkan isaga furayo, maadaama loo dhiibay midi, mididaasina ay markaasi uu isaga furayo xarkaha kadib marka uu iska furana uu daqiiqadaha u arsan uu qoorta kala soo bixi doono. Bal wax yar muuqaalkayna la fiirso. Haddaba sidaad aragteen waxa uu iska soo furfuray dhammaan ashaacdii, hadda qatarti ayuu ku jiraa, daqiiqadahana hoos ayay isku dhimeen, waxaana uu halis ugu jiraa in dibqallooca uu ku soo dhowaado kadibna uu soo dhaco. Daboolkii korona in yar in yar ayuu furmayaa, waxaase Ilaahay mahadii ah in ninkaasi uusan meesha ka badbaadin oo markaasi uu ku sii jiro oo haddana si kale u badbaado. Bal aan aragno qaabka uu haddana uga badbaadayo sida tan. Haddaba daawadayaal, sida aad arkaysaan barnaamijyadan oo kale waa nooca ugu halista badan. Markii wiilkaasi uu isagu iska furfuray waxa uu ka soo baxay isla keejkii, aad ayuu u farxay, taageerayaashana waa ay u farxiyeen, garsoorayaashana waa ay ku farxeen maadaama markii hore ay ka naxsanaayeen in wiilka dibqalloocaasi uu ku dhago. Halkii xabo uu ku dhigi lahaa ayay mid garsoore ay sheegtay in ninkaasi uu horteenna ku dhiman lahaa, laakiin nasiib darro waa mid ka mid a taalantiyada uu soo tijaabiyey oo uu la soo shirtagay barnaamijkan Got Talentiga ee wadanka Faransiiska. Haddaba laakiin waa barnaamij caalami ah oo Got Talent la yiraahdo, oo inta badan lagu soo bandhigo waxyaabaha ugu cajiibsan. Waan idiin soo turjumaynaa, waana idiin soo bandhigaydaa kuwo badan oo aad u fara badan. Haddaba muuqaalka haddii aad ka heshay saaxiibadaada la wadaaga, sidoo kalena muuqaalkan iyo muuqaalo aad u xiiso badan ayaad daawan doontaan horseed Funny Media. Subscribe saaro furogambaleelka mahadsanid.